muuqaalkan ku faafaahi doonnaa madaxii militariga xamaas oo isagana duqayn lagu dilay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xiisadda bariga dhexe maxamed aldayif oo la soo warinayo inuu ku jiro dadka la dilay wararkii ugu dambee ayaan qaybtan ku faaqidi doonnaa shargaray militeriga isra'il waxay sheegeen saacado ka hor in duqayn dhanka cirka ah ay ku dileen madaxii garabka militariga xamaas nin lagu magacaabi jiray maxamed dayif duqayntan ayay sheegeen militirigu inay dhacday saddexiy tobankii bishii dhammaata ee julay ayna ka dhacday magaalada kasa badaanta markaasi qasa daif ayaa lagu bartilmaameysaday sida wararku sheegayaan xero ku taalla aagga qanyoonis ee qasa ka tirsan militiriga israa'il ayaa xilligan ay duqayntu markaasi dhacday waxay sheegeen in taliyo kaloo xamaasa ka tirsanaa laguna magacaabi jiray rafa salemaan lagu dilay isagana duqayntal laakiin waxay sheegeen markaas inaysan haynin xaqiijinta warka la xiriira geerida maxamed dayf arrintaasi waxay ka dhigan tahay in mar kale xamaas iyo sidoo kale reer falastiinba uu soo gaaray dhaawac weyn maadaama saacado k kooban oo isku dhadhow iyo maalmo kooban oo isku dhow guud ahaanba laxasuuqoo la dilay hogaankii ugu sarreeyey kuwii ugu awoodda badnaa iyo sidoo kale kuwii ugu muhiimsanaaba taas waxay ka dhigan taa inay jiraan iskudayo xoogan oo isral mar kale ay ku doonayso xaalada bariga dhexe inay weji kale u yeesho dhanka kale golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa welwel xoogan ka muujinaya xaalada bariga dhexe waanaleyihiin dgaa ayaari r dra wdgjraudayo waaweyn maaiilhniye oo lagu dilay magaalada tahraan ee dalka iran ayaa broordiq culus logu sameeyey magaalada tahraan golaha ammaanka ee qaramada midoobay wuxuu ku baaqay dadaallo de diblomaasiyadeed oo deg dega si markaasi looga fogaado isku dhac ballaaran oo ka dhaca bariga dhexe kulan deg dega oo yeeshan saacada kadib markii masarhani la dilay ayay warbixintaasi ka soo baxday madaxa qaramada midoobe atoniyo kotare ayaa ku tilmaamay xaaladda taagan halis soo korortay safiirka iiraan ee qaramada midoobey ayaa isna ku tilmaamay fal argagixiso shiinaha ruushka aljeria somaaliya ayaa iyaguna cambaareeyey dilalkan iyo sidoo kale eduqaynta lagu dilay ismaaciil heni dowladda jabban waxay sheegatay inay ka cabsi qabto in gobolka oo dhan uu qarka u saaran yahay maanta dagaal dhan walba oo dalalka diriskaay birtiskula jeestaan britan iyadan waay ku boorisay xasilooni iyo sidoo kale isamaynu aa xbajoojin deg dega oo laga sameeyo qasa maraykanka ayaa ugu baaqay xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobey samaynta aba saamaynta kula iran inay joojiyaan inay soo huriyaan xaaladda qasa ka taagan bariga dhexe iyo sidoo kale guud ahaan taas ayaana ka dhigan fariintan inay tahay mid kaloo culayskeedal siday muujinayaan dilalka bariga dhexe ayaa sii kordhaya saacado ka kooban ayaa la dilay dadkii ugu muhiimsanaa qasa calaamadaha colaadda bariga dhexe ayaa sii kordhaya waxayna sidoo kale ku soo beegmeen dhacdooyinkan iyadoo dagaalka qasa uu socdo maalintii saddex boqolaad oo xidhiira ka dib laba dil oo lala beegsaday madaxa xafiiska siyaasadda ururka xamaas cismaaciil heniye iyo sidoo kale mid kale oo lala beegsaday taliya sare oo militariga xisbolla ka tirsan oo lagu magacaabo fu'aad shukri cismaaciil ayaa sir rasmiya u sheegtay dilka shugri iyadoo markaasi ka gaabsatay waa isra'il ayaa sir rasmiya u sheegatay dilka iyadoo ka gaabsatay inay ka markaasi hadasho dilka heniye mana jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay masuuliyadda dilkan dilalkan qorshaysan maahan oo kaleiy inay kordhiyaan cabsida laga qabo dagaal mandaqadda ah oo ay uga wacan tahay miisaanka iyo sidoo kale heerka ay joogeen shakhsiyaadka la dilay balse sidoo kale waxaa sabab u ah saamaynta juqraafiyadeed ee labada dil maadaama haniya iyo sidoo kale xubnaha kale ba ay ahaayeen jinib culus go'aankooduna uu ahaa midaan isi saarnayn haddaba sida muuqanaysa in caasimadda iiraan lagu dilo haniya oo u qaadatay inuu dilkaas ahaa xadgudub halisa oo lagu sameeyey madax bannaanadeeda iiraan shukri ayaa isaguna lagu dilay duleedka koofureed ee caasimadda lubnaan ee bayruud halkaas oo xogayaha guud ee xisbulla uu in mudda ku hanjabayay inay beegsan doonaan talaabiib dalal urure caalamiya ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo isla markaana aan la qaadin tallaabo taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada lama oga xaalku meeshu ku biyo shubadoono waxaase soo baxaya fariimahan inay yihiin kuwo culeeskooda le haddaba sida xogtu sheegayso maanta gelinka dambe ayaa lagu wadaa in dalka iran ay ka dhacdo baroor diiq loo samaynayo madaxa siyaasadda ururkii xamaas cismaaciil haniye oo la dilay maalintii arbacada shale hogaamiyaha ee ugu sarreeya iran aytulla cali qumeni ayaa duji doona ama markaasi tuji doona salaad janaasa kohor inta aan la markaasi hogaamiyaha xamaas loo qaadin magaalada dooxa ee dalka qadar halkaas oo lagu wado in lagu aaso iraan ayaa ku eedaysa israa'il inay ka dambaysay dilka warbaahinta maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil iraaniyiina ayaa sidoo kale sheegtay in hogaamiyaha ugu sarreeya iraan uu amray weerar toosa oo ka dhana isra'iil masr ayitulla cali qumeeni ayaa mar sii horraysa sheegay in dalkiisa uu waajib ka saaran yahay inuu jawaab cad ka bixiyo maadaama cismaaciil heniye uu ku dhintay dalka iiran aba dhulka iiraanba ra'iisul wasaaraha dalka isra'el benjamiin nentanyahu ayaana ka hadlin dilka heniya balse waxuu uga digay isra'iil ilinta ay qubayaan inaysan ahayn mid markaasi maalmo sii jiraysa wuxuu yidhi waan iska difaaci doonna maalmaha adag ee foodda nagu soo hayo waan ka jawaabi doonaa fariin walba oo nooga timaada sidaas waxaa ku hanjabay ra-iisal wasaareha isra'il benjamiin intinyahu taasuu ula jeedo inay tahay farriintiisu midaan gabasho lahayn madaxweynihi horee waddanka ruushka oo hadda ah ku-xigeenka golaha ammaanka ruushka uu hogaamiye butin ayaa yidhi dagaal buuxo waa dariiqa kaliya ee lagu heli karo nabadda bariga dhexe dagaal buuxo ayaan qaadi doonaa waan ka jawaabi doonaa fariinta sidaa daraaddeed kama aamusi doono taasoo ula jeedo waxa dhacay inaysan ahayn wax ciyaar ciyaar ku dhacay dhanka kale ciidanka israaiil ayaa sheeganaya inay isi rasmiya u xaqiijiyeen howlgal laba toddobaadd ka hor ka dhacay qasam inay ku dileen hogaamiyihii militeriga ugu sarreeye guutada hubaysan ee xamaas ee qhasam maxamed daif sida ay sheegtay wasaaradda aba war ay baahiyeen oo aljasiir ay soo xigatay saddex iyo tobankii julaay ayaa la dilay markii uu dhacay weerar duqayna oo lagu dilay in ka badan siddeetan ruux oo ka dhacay koonfurta qasar xilligaas waxay baahiyeen warbaahinta israa'il in bartilmaameedkan weerarka uu ahaa goob ay ku sugnaayeen saraakiil sare oo xamaasa in lagu dilay maxamed dayf markaasi ma jirin waxaana telefishinka aljazeera waraysi uu markaasi ku beeniyey khaliil haya oo ah hoggaamiyaha sare xamaas markaasi ujeeddadiisua yahayd in arintaas u ka hadlo dhanka kale saraakiil maraykana ayaa si qarsoodiya u qiray inay israa'il fulisay howlgalka lagu dilay hogaamiyaha xamaas haniya ee shalay ka dhacay caasimadda tahraan sida aljazeera ay ka soo xigatay wargeeska new york times taasi waxay ka dhigan taha suurtagalnimada in iraan ay qaadayso jawaab arintaas ay uga jawaabayso kusmaha wasiirka arrimaha dibadda dalka iraan nin lagu magacaabo ali ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu farrin u diray qadar oo uu u sheegay in dal kasta oo carbeed oo hawadiisa ay adeegsatay israa'il si ay u weeraraan iraan inuu noqon doono bartilmaameedka koowaad ee iraan farrintaas waxaa la gaarsiiyey xukuumadda dooxa taasi waxay ka dhigan tahay inay ka jawaabtay iiraan dalalka hawadooda ay soo dul maraan diyaaradaha isra'iil ee aadayo iiran aba weeraray wararkii hadda ugu dambeeyey magaalada tahran ee caasimadda iiran waxaa saacado kadib la filaya in laga soo qaado meydka cismaaciil heniye halkaas oo wax yar ka hor salaadda janaasada lagula dukaday iyadoo aad markaasi loo adkeeyey ammaanka tahraan ee hawada meydka heniya waxaa la gey doonaa caasimadda qadar ee dooxa maalinta jimcada ee berrita ayaa lagu wadaa in halkaas lagu aaso iyadoo y ka soo qaybgalayaan hogaamiyaal sare waxaa sidoo kale soo baxaya inay jiraan iskudayo waaweyn iyo sidoo kale fariimo culculus oo la dirayo taas ayaana ka dhigan iskudaygu inuu dhinac walba geli karo dalalka caalamka ugu tunka weyn ayaa muujinaya inay hadda qaadaan dhowr tallaabo oo ku wajahan arrintan israa'el waxaa la dhihi karaa saddextii toddobaad ee hadda ugu dambaysay waxay qaadeen tallaabooyin waa weyn iyadoo saacada gudahood ay ku dileen hoggaankii ugu sarree uguna awoodda badnaa xamaas taas ayaa loo arkaa go'aan ay uga jawaabeen iiraan ma ka jawaabi doontaa waa su'aasha taagan maadaama aytulla cali qumeeni hogaamiyaha ruuxiga uu markaas wacad ku maray in ciqaab adag iyo aargoosi ka dhana israa'iil ay samayn doonaan ka dib shirqoolka هبين كأربعة اللي جود دلي ما ده إيه حس ياصد إنك إسرائيل شت توصى وش شيء دل كهني إيران هي إيه حماس أيها كو إيدي أنا إيه بيسو إسرائيل هني أيانا وحي إيران كقريب قال كم مناسبة ده اللي على مساري عصب إيه إيران إيران ما يسن شيء جن قابك أي أوجا إسرائيل هسيه شيء ورجعش تايمز أو صاحي saddex sargaal oo ka tirsan dowladda iiraan ayaa ka dalbaday in aanay markaasi la magacaabin qaabka ama nashqadda ay u aarguda doonto waxaase uu sheegay in aitulla cali qumeeni uu markaasi ciidamada iiraan ku amray inay si toosa u weeraraan talaabiib dhanka kale raiisal wasaaraha israa'el benjamiin nentanyahu ayaa isaguna waxaa la soo waranayaa in arrintaasi uu ku qoslay markii la soo gaarsiyey farriintan netanyahu ayaa ku hanjabay in سألك أدك أي أوغة جواب دونان ويرر كستو لغو قادو <applause> ودن كيس هادال كان وحو يمد حلي آت لغا عب إن دقال كباري دحو وجع سوبيش حلي أي آدو كعسان تاهي <applause> حيصد كتاقن قبالك سيدا دقال كقصة علاد دحات لبنان إيا إسرائيل ويرر سور تقلا إن إيران أي أوغة جواب ديل كهنية إيا سيدو كلا قدو بكالو ووين قرامد مدوباي أيا باقية إن حالد اللقابو جيو هالكا مرايكن كو جاي in uu ka welwelsan yahay xiisaddan sii huraysa ee bariga dhex iyo colaadan aan dhammaadka lahayn golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa ku baaqay dadaallo diblomaasiyadeed oo degdega si markaasi looga fogaado iskudhac ballaaran oo ka dhaca bariga dhex kulan degdega oo yeesheen saacada kadib geerida haniye ayaa farriintaasi laga diray madaxa qaramada midoobe atuniya kotare ayaa ku tilmaamay xaaladda taagan halis soo korortay safiirka iiraan ee qaramada midoobey ayaa isna ku tilmaamay fal argagixisanima shiina ruushka ayaa sidoo kale iyo dalalkaloo waaweyn ayaa iyaguna cambaareeyay jabbaan ayaa qaybka britan waxay ku boorrisay xasilooni iyo sidoo kale xakamayn iyadoo ku celisa baaq xaba joojin deg dega oo laga sameeyo qasa maraykanka ayaa ugu baaqay xubnaha golaha ammaanka ee saamaynta kula iraan inay joojiyaan siihurinta xaaladda qasan ee ka taagan bariga dhex dhinaca kale waxaa lagu wadaa in adar marka la keeno sidoo kale ay ka soo qaybgalaan mas-uuliyiin kala duwan wargeeska new yok times oo xiganaya saraakiil sarsaro ka tirsan iraan wuxuu ku doodayaa arintaani inay tahay arin lasii ogaa si kastaba ha ahaatee raiisal wasaaraa israel wuxuu u muuqdaa nin arintan ka shaqeeye kuna guuleystay dhacdooyinkii u qaaday aba tallaabooyinkii uu qaaday taas ayaana ka dhigan mid isha lagu wadahayo sirdoonka israel ayaa la ogaaday in wdab ay u fududaysa barta whtsab u fududaysay helidda goobta uu joogo heniye ka dibna gentaal ay ka soo rideen dibadda iraan ay markaasi ku dhifteen gurigiisa shirkada watsap kama jawaabin laakiin farintaas ayaa hadda barta twitterka si weyn logu faafinayaa in barta watsapka ay ka dambaysay arintaas in heniye lagu dilo taas ayaana ka dhigan in ay suurtagal tahay shirqoolkaas inuu ahaa mid ee la qorsheeyey sidii loo qorshayna u dhacay sidaa daraaddeed ee go'aankaasi uu yahay mid markaas suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo dalalka ugu awoodda badan dunida ayaa hadda muujinaya walaaca bariga dhexe waxayna u arkaan caqabad culusoo soo food saartay caalamka iyo sidoo kale xiisadaan inay sii daba dheeraato maadaama dhinac walba uu doonayo inuu awoodda ku sarreyo xaal kuma qurux badna daawadayaal wx ku soo kordha dibaan ka faafaahi doonnaa oo wararkaana dabaan ku eegi doonnaa in sha allah